وسعيدان سوغي وها جرو دد شعب اه او ان او شقين دولت سياسدنا ان كشقين حدنا مر والبا ان ارغنا غواريدودا وها لا لوو دجيو قرحي marka su'aalo badan ba isweydiinay horta waxa dadka laayma ma dhinacaas kaliya mise qolyo kala jiro intaas waa inta ku leeyahay maadaama aysan qosayn yaa la doobin inta marka laga yimaado wasiir een runahaanti gudahan een shaqada qabteen sanadkii hadda ay joogteen waa shaqo muuqato een anigu waxaan ka tagay xamar qiyaastii waxaan u maleynayaa dawladdu hore joogtay marka xamar ka tagay hadda ku soo laabtay imaanshaha imid een isbeddel waxaan arkay aanan filaynin markii hore ka tagayna riskigu waxaan dhigi karaa 167 waa degay qatarti awl jirtay taas waa nagu dhiirigelinaya maxaa niga qorsheysan een wadooyinka checkpointyada ah waxa jiro waxaan u maleynay in Soomaalidu yaqaan ay oo tababaran oo fudud waxyaabaha qarxa inuu fahmo ayagoo muddo dheer u jiro ay Soomaalidu markaa waxay dhib ka jiro way ka faanaan ama ceeb bay u arkaan laakiin wax markuu life saving yahay wax walba ay noqoto wuxuu waa xalaal sababtoo qof in la badbaadiyo wax ka weyn ilaahay agtiisa ma jiraan marka maxaa ku jiraa wasaaradda amniga inay raasato eeyaal waaweyn oo garan kara gaariga wax ku xiran nooc uu doona ahaadee oo sensitive u leh madama eeyga uu 50 times uu ka awood badan yahay smilingkiisa een bilaadanka iyo waxyaabaha la midka marka bahal yar oo laga yaabo inay gacantayda leegta gaari ku dhagani qofku ma toran gaari inuu ku wareegto baara ma ahna ma arki karo laakiin ayuu sanka uu fahmi karaa marka wasaaradda maxaa u qorsheysay waxyaabo noocaas ah iska fudfudo askariga agtiisa joogo ma la sameyn karinin raxmatullahi barakaat magacay xayaan abdullahi axmed mudane wasiir waxaan ku idinayaa maadaama aad tahay wasiirka amniga ee ummad soomaaliyeed una ka saaran yahay xaq naxay ahayde meel kasta ummad soomaaliye ee degto waxaan wada ognahay in ay ka jiro meel gobollo badan yani qallaaso oo dhaxaysa mid amni iyo mid maamul hoggaami ay tahay dadkaas qaasatan gobol gedo oo aadi aad matashid waxa ka taagan in badan oo wada ognahay qallaaso badan taasi oo u dhaxeysay maamulka iyo shacabka oo dadkaas shacabka ahna waxa ay tawanayaan aan la xalinin markii ay banaanbax am waxyaalo sameeyaan dadkaas yani waxyaalo badan ay kasoo gaaraan taasi oo in dadka laga xidho duulitaanka maxaa kaaga qorsheysan adi wasiir ahaan waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo 3 su'aalood wasiir waxaa jira sanadka horteena ah haddii ilaahay iraado in ciidamada ee Artemis dalka ay ka bixi doonaan dalkana ay la wareegi doonaan ciidamada oo xoogga dalka cadad ahaan iyo yani quality and quantity muu diyaarsan yihiin ciidamada Soomaaliya tan kale xigta waxa waaye maxay kaliya labadan eray amni iyo nabad iyo amni maxay kaliyihiin yani nabad iyo amni maxay kaliyihiin tan kale xigta waxa waaye weerarada subaxdii lagu soo qaado ciidamada xoogga dalka maxaad in kaga qorsheysaa hadaa tihiin dadka amniga oo maasantiin yaha booliska waxay leeyihiin qayb u qaabisan eeya adduunka eeya waa laga isticmaalaa soo maaha K9 baa la yidhaha soo maaha soomaalida maxay u bixiyeen qaybtaas afradin la yidhahdaa afradinle marka waa la tababaraa waa diyaarsan yihiin laakiin nambarkooda aada buu yaryahay weliba kuwa dibadda laga keenay mahe kuwa meesha waddanka dhexdiisa ah ayaa hadda diyaarsan laakiin in la howlgeliyo waa rajaynaynaa dhowaan saa sheegtay dhaqan baa jira Soomaalida leedahay wiilashii ugu horreeyey oo bilaabay eeyahaas carbintooda nin ka mid ah hooyis ayaa maqashay waxay tiri inkaar iyo duco inay hebel baa ay dhaqaaya ima soo gasho nin kalena gabadhii baa looga furtay marka waxyaabaha qaarkood naftooda markaad samaynaysid diraaso bulshada inaad ku samayso dhaqankii iyo aragtidii wixii laga qabay in la bedelaa muhiim wax saas darteed maadaama dhalinyaradiina aqoon aada leedihiin mawduucana laga bixinna waxay ka mid tahay reer magaalnimada waxaan u gudbayaa sheekada la xiriirta
waxaan ugu baahan sheekada la xiriirta nabad iyo maxaa u dhaxeeya iyo amni nin oday hadda kor waxaa la weydiiyey saldanad iyo imaarad maxaa u dhaxeeya wuxuu yidhi saldanada suldaana ka taliya imaaradna amiira ka taliya marka nabaddana waa caddahay waxay tahay amniga wuxuu yahayna waa caddahay haddii marka taas aan la fahmaynina nabaddana waa biis amnigana waa security